مدحوينها جمهورية الصومالي لان احمد محمد محمود سيلان يي وفتيجي بلاردا وهو قامين يي كرمير كشقة كمر يي قول هذا برق الصومالي لان يي قرر ويدي بقصر لابتي مقال هذا برع يا حرونت قبل كتوغنر كدي مركي ايساك او ترمادين يسيق يي وفتيجي سودين عا قول هذا الصول يي سرار يي ولي بچيد دهورا فريسين كواحيدا مدى قرن كالصومالي لان مدحوينها يي وفتيجي سو مدسة عدا چوغي حرونت قبل كالصول يلا سعانود يي ولي بديغان كالقنبرا يا دهورني مدى كالصوكي عتمي مقال هذا الله سعانود iyo go'so chaaystay dhinaca magaalooyinka oogiya caynaba iyo deegaanada hoos imaada ee gobolka Saraar waxaana madaxweynaha iyo waftigiisu ay ka qadeeyeen si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada caynaba ee xarunta gobolka Saraar madaxweyne Ahmed Maxamed Maxamuud Siilan iyo waftigiisu waxay galabnimadii ka soo jeesteen dhinaca magaalada caynaba iyagoo soo jeestay xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco halkaas oo ay caawana u hoyan doonaan waxa magaalada Burco si diiran oo xamaasad badan ugu soo dhaweeyay madaxweynaha iyo waftigiisa shacabka gobolka Togdheer oo ilaa galabta hareere tubnaal laamiga weyn ee dhinaca bari ka soo gala magaalada Burco iyadoo aakhirkii uu goor dhaweeyay oo maqribkii ah madaxweynaha iyo waftigiisu soo gaareen magaalada Burco madaxweyne Ahmed Maxamed Maxamuud Siilan iyo kormeerkiisani ka mid noqonayo kormeerada iyo socdaalada shaqo ee taariikhiga ah ayaa loo galbiyay dhinaca aqalka madaxtooyada ee magaalada Burco Mustafa Ismaan magaalo telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Burco